rxim soo dhawaada saaxib iyaal kusoo so dhawaada mar kale qayb kale oo muhiim ah kuna saabsan macluumaadyadii soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay qaybtan waxaan rabaa inaan ku dul istaagno warar muhiim ah oo ku saabsan guud ahaan marinka khaza iyo waxaa ka soconaya diyaaradda daron ee lasoo riday gaadiidka la gubay guulaha ay e gaarheen ciidanka iska caabinta hadallada ay e jeediyeen madaxda saacadihii lasoo dhaafay waxaan eegi doonaa kuwii ugu adkaa waxaakao aan kula wadaagi donaa gantaalada ku dhacay gudaha israel burburka ay sababeen gantaaladaasi oo ka baxsaday nidaam difaaceedka isral shidaalkii ugu horeey oo marinka rafax kasoo gudbay waxaa kaloo aan eegi doonaa ciidamada iral ee gudahagale cisbitaalka al-shifa iyo qodobo kale oo muhiim ah oo wadahadalada iyo arimo kaleba ku saabsan soo dhawaadamarkale kamidnqo saaibadeenna aad baad umahadsan tahay inta wararka khaza aanan eegin faranciiska waxaa lagu waramayaa inuu soo saaray waaran lagu soo xirayo madaxweynaha dowlada syria bashaar alasad oo ay sheegeen inay ku eedeynayaan isticmaalka hubka imikada hubka kimikada inuu isticmalayayaaageedbsharasd syriawn ogna waxaa ka soconaya dadka isticmaala hubka kimikadana si fiican ayaa loo garanaya dowladaha hubka kimikada ku isticmaalay gudaha syriyana si wanaagsan ayaa loo garanayaa faransiiska waxaa uu soo saaray marka warqadda ay leeyihiin waa mid caalami ah oo lagu soo xirayo madaxweynaha dowladda syriya bashaar al asad iyo saddex mas-uul oo kale iyado oo lagu eedeeyay dambiyo ka dhan a bini-aadannimada kadib markii uu isticmaalay hubka kiimikada ee mamnuuca ah سدح يا طبنكي أيا لغو رمي يا إنو كو استعمالي أغاقار كميقالة دمشق عاصمة سوريا هذا خوبك كيمي كذا واحد لو استعمالية شعب كي يكونو غزا. لكن لما صار صار وحوارنا أو لو سوحير يا دادك خوبك سي استعمالي مدحوينة دولة دا توركي تايب أردوغان مركلا واحا يري إسرائيل ومامول أرقق حساء وحانا او شيقدم بيادا اي كي جيسان إن لغو حساب دونو nidaam argagixiso ayuu ku tilmaamay israa'iiliyiinta waxaana dhaqdhaqaaqi iskacabinta falastiiniyiinta ee xamaas uu ku tilmaamay inay yihiin sida urur siyaasadeed oo ay soo doorteen dadka shacabka ah si ay ula dagaalamaan dadka sida argagixisada oo kale u abaabulan hadalkaas ayuu maanta jeediyey erdogan waxaana uu sheegay dembiyada dagaal ee ghazo ka dhacaya in la iskula xisaabtami doono magaalada casqalaan lagu magacaabo maanta gantaale ayaa ku dhacay xogaga iska cabinta ayaa gantaale e ka tuureen marinka aze waxay ku dhaceen magaaladan waxaana la arkaya muuqaalka muujinaya burburka lixaad kale ee soo gaaray goobaha ay ku dhaceen gantaalada lama sheegin waxyeelada rasmiga ee ka dhalatay laakiin waxaa marka sawirada lasoo bandhiga muuqanaysa burburka xogan ee kadhashay gantaaladanoo lagu garaacay magaalada casqalaan si gaar ahaneed waaa la arkaya gaadiid tira badan oo ku burburay goobta gantaalka uu ku dhacay iyo dhaawacyo goobta laga daabulayo ciidamada israaiil sidaan horey idinkula wadaagay gudaha iyoy ugala in cisbitaalka al-shifa lagu magacaabo waxaana gebi ahaanba fashilmay saddexdii ujeeda ee laga lahaa weerarka lagu qaaday cisbitaalka oo waxaa keliya loo tegay dad bukaano ah oo dhaawacyo halisa qaba caruur cisbitaalka gudihiisa ku dhalatay afartan iyo sideeddii saacee lasoo dhaafay iyo meydadkii oo barxadda cisbitaalka yaalla

teleefishinno badan oo caalamia ayaana muuqaaladaasi soo qaatay oo si weyn u taxliiliyey oo waxay leeyihiin haddii cisbitaalka gudihiisa khatar weyn ay ka jirtay maxay sidaan nabadgelyada ah ay ciidamada israa'iil sida caadiga ugu dhex soconayaan cisbitaalka mawaanay ka baqanaynin in la toogto waxa halkaasi ka cad baa laleeyahay marka cisbitaalka inaysan halis ka jirin laguna fashilmay qorshihii markii la hore loo galay gudaha cisbitaalka haddii aanay si cad baan u sheegaynina muuqaalkan ayaa muujinaya sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada israaeil ayaa telefishinka sky news waxay u sheegeen in wax dagaal ah uusan ka dhicin gudaha cisbitaalka markii ciidankooda ay ku sugnaayeen laakiin dhakhaatiirta iyo howlwadeennada cisbitaalka waxay sheegeen in dhawaaqa ralsaas xooggan la maqlay oo ciidamada israa'el ay ridayeen taasoo keentay dadkii argagax weyn inuu galo dhakaatiirtii xitaa ay awoodi waayeen inay bannaanka ay usoo baxaan dagaalka xoogan ee maanta doona, marino, e sida, e, ka dhacay xaafada deyr albalax ayaan eegi doonaa laakiin aan ka hormarino so, markii ugu horeysay tandagaala mark bilowday aadiid sidasidaalayaalag warama in kasoo gudbaymarinka raa addkasooku wajaangudaha magaalada khaza sida warbaainta adamasr ay aybaio abakamiaraakia cidamada amankkusugan marinka raa amanta lagasoo igtay in addkaas oo sidaal tirabadanwkasoo gudbaydhinaamasr gawaaridana ayden dinaa iyo marinka kaza shidaalkan waxaa lagu waramayaa in uu ku wajahan yahay xarumo gaar ahaaneed wargeyska the axios <muchos> la yihahdo oo ka soo baxa dalka maraykanka ayaa isagoo soo xiganaya saraakiil amerikan ah iyo kuwo israa'iiliyiin ah waxa uu sheegay in qorshuhu uu yahay shidaalkaasi in la geeyo xarunta hay-adda qaramada midoobay ee gargaarka iyo shaqada oo ku taalla magaalada khazawaana shidaalkii ugu horeeyey oo muddo afartan maalin kadiba ka gudba marinka rafax xaruntan dhowr jeer ayaa israaeil waxay ku eedeeyeen in shidaalkii yaalay xamaas ay ka qaateen waa xarunta loo yaqaano un r w a sidoo kale xarumaha caafimaad ee ku yaalla marinka khaza ayaa israa'iliyiintu marar badan waxay yidhaahdeen xamaas ayaa shidaalkii ka dhammaysay dhinaca kale dagaalka ugu xoogan ee maanta ka dhacay xaafada deyr albalax haddii aan eegno waxaa lagu waramayaa in guutooyinka kala duwan ee ka dhisan ee marinka kaza ay dagaal toosay la galeen ciidamada israaiil oo isku daya inay kasoo gudbaan dhanka baryo ee xaafada deyr albalax inkastoo telefishinka al-jasiire uu baahinayo dagaalka inuu ahaa mid aada u qaraar haddana gaadiid badan ayaa la sheegay in lagu gubay xaafada deyr albalax waryuhu waxa uu sheegayaa in ciidamada israa'iil beddelka weerarka ay la kulmeen ay gantaallo badan ay ku garaaceen goobo dad rayda ay deganaayeen waana midda keentay in khasaaro uu soo gaaro dad shacab ahaa dhaqdhaqaaqa xamaas ayaa waxay shaaciyeen inay maanta gaadiidka nooca baldoosarka ah iyo gawaarida taangiyada o ay lahaayeen ciidanka israaiil ay ku gubeen dhanka bari ee xaafadda deyraalbalax waxaanay sheegeen in gantaalka yaasiin y iyagoo adeegsanay akaas ukmdakuma kaga dhigeen qaar kamid gaadiidka alahayeen cidamda ra si gaar ahneed baldoosarada ugu horey la dona i xaaadhamaan magaaakaa goobaha kaga sugany cidamad ra gabiab waala brbry n dhismayaaa laamiyada iyo xarumih kalmhia ah oo dhismayaasaqaar waay kugaraacayanba taangiyadooda laamiyadana waxay ku burburinayaan gaadiidka baldowsarada ah ee ay wataan maalintii shalay oo talaada ee sidaani oo kale guutada alkasaam ayaa waxay dileen toddoba askari oo ciidamada israa'iil ka tirsanaa kadib markii ay ku heleen meel bannaana waxaa kaloo ay sheegeen in ay burburiyeen gaadiidkii ay wateen xilli ay ka dagaalamayeen dhinaca koonfur galbeed ee magaalada khaza لنا كل واحد صوب حيا معلومات كقصة بسنين حقوق فلسطينيين تمان تي سوري دين ديارد عن دوريا لهين أو أهدرون نوع لوي قناة سكاي لاج وامد كم ذا ديارد هاي لهين عيدا كجميس كيهودا كي وحنا لقوا الرما إن مركي ديارد سي سوري دين يجا إلا وريجن سيدو بايا تلفيشن كالجزيرة سيدو كل واحد لقوا الرما إن مد كم ذا تانجيد يجاريد كجاشمان إسرائيل أو جدها أو جل حافظ الدير البلاح برتماها مجال هذا خزة هالكاسوس عادي وجدن بيد دجال كي وقت كا uu ku dhex maray ciidanka iskacabinta iyo kuwa gumysiga waa gula muhiim ah oo ay sheeganayaan dagaalyahanada iskacabinta tan afarabaatankii saaci lasoo dhaafay markaasoo ciidamada israail ay gudahay u galeen cisbitaalka alshifa laguna fashilmay qorshihii ugu weynaa ee cisbitaalkaasi loo galay dhinaca kale dowlada qatar waxaa lagu waramayaa weli inay wado dadaalka ku aadan isdhaafsiga maxaabiista si loo sii daayay ilaa iyo conton la heystayaal oo gacanta ugu jira dagaalyahanada xamaas muddo saddex maalin oo xabad joojin ayaa qorsheu u yahay dhowr jeer ayaa lagu fashilmay shan maalin oo xabad joojin ah wadahadalo ayaa soconaya laakiin mar walba oo la isu soo dhawaado waxaa muuqanaysaa haddana in lasii kala fogaanayo siday sheegeenba mas-uuliin ka tirsan ee islaamig jihaad oo shaaca ka qaaday in wadahadaladu ay ka dhaqangeli layihiindhinaca iyo irail malaha wadahadalada waxaa shuruudaha ugu waaweyn ee ku jira qayb ka ah joojinta gantaalada iyo duqaymaha lagu garaacayo goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin iyo in ciidamada israaiil a dib ay kaga laabtaan فرمها دجالك تاسع ادوات ايه أتكين كرئيس قرشاه وده هذا الكي ايه يمرد على إنه نقطة تلفزيون كالجزيرة وقدر لجلي هنا وحوص صوب من دقيقة موقع لقارو ولا قصة قاعدي جدها عزبة الكا على كغزة هل كاسة جدو من حوجن يحصوق بيقاه يان عيدا كإسرائيل وحي تاسع كنتي إني استعان دمان أدي جدي عزبة الكا يدو كرنت هذا ولي أي قو أنت هاي سدوا كالعيدا وحي لبجبارين قنتالا ذا يكو قراعيان حافظا كغزة waxaana taasia sababtay dhaawaca kumanaan ruux iyo sidoo kale barakacaad u xogan maalintii shalay oo talaade ahayd dhammaan qalabkii osijiinta ee gacankusamayska ahaa ayaa la sheegay in ay ku burbureen duqaymihii cidamada ira ku garaaceen qaybta gurmadka degdega bukaanada qaarnawaay halisgu jiraandhimaso aa as markii laga yimaado hubka lagu garaacay dadka rayidka waxaa jira aalada kale oo israiliyiinta u adeegsanayaan in dadka rayidka ah ay ku baabiiyaanunta caafimaadka ama daawadii dadka ay u baahnaayeen oo aan la helaynin go-doonka ay ku jiraan biyola'aanta iyo arrimo kale oo dhowr a muddo afartan maalin ah ciidanku waxay dagaal ba'aan ay ka wadaan marinka gaza waxaa ku shahiiday in ka badan kow iyo toban kun iyo sadex boqol oo ruux oo falastiiniyiin ah afar kun oo ka mida waa caruur halka saddex kun oo ka mid a la sheegay inay haween ay yihiin sagaal iyo labaatan kun oo kale ayaa dhaawacyo ay soo gaareen toddobaatan boqolkiiba dadkaasi waa caruur iyo haween israael maanta waxaa lagu waramayaa inay gantaale ku garaacday xaafado ku yaala dhanka koonfureede lubnan sida xaafada raabthalitein la yihaahdo xaafada al hula iyo deegaano kale sidaasi oo kale dagaalyahanada hizbulla ee dhanka koonfureed ku sugan waxaa lagu waramaya inay dhankooda gantaale ay ku garaaceen gaadiid ay lahaayeen ciidamada isrl halkaasina lagu burburiye sidoo kale dhismayaal ku yaalay xaafada nusayraad waxaa lagu waramaya afar iyo tban ruux inay gelinkii dambe ee maanta ay ku geeriyoodeen kuwa kalena dhaawacay ay soo gaareen kadib markii akaygantaagaraaordhawaakami in waxyaaba qarxa lagu xiray dhismihii xarunta baarlamaanka oo ay ku shiri jireeubnaawaad xibulla kadi mrk salay guutada logu magacdiray golani a gudaa ugaleenxarunt waatajiawara ale hada soo kordhay waxaa kamid a in ciidamada xamaas ay kudhawaaqeen inay burburiyeen gadiid tira badan oo lagu keendaabarixafabal aamantadagaaaagka dhacay waxaa kaloo ay sheegeen in dhismaha la weeraray ee al-shifa oo inta badan lagu eedeynayay inay dagaalyanada xamaas ku dhuumaalaysanayaan in been cad ay tahay caalamko idilna uu hadda wada arkayo waxyaabaha aadka u xanuunka badan ee laga diiwaangeliya maanta isbitaalka waxaa kamid a in mas-uuliyiinta maamulka isbitaalka ay sheegeen in qofna uusan awoodin inuu dhaqaaqo inta ciidamada israaile halka ay ku sugan yihiin waxa uu yidhi aad bay inoogu adagtaha inaan gaarno qaybta farmasiga si aan u caawinno dadka dhaawacyada qaba sababtoo ah qof kasta oo dhaqaaqa waa ay tooganayaan ayuu yidhi agaasimaha guudda cisbitaalka al-shifa oo kamid a cisbitaalada ugu waaweyn ee ku yaalla marinka khaza tehraan waxay leedahay maraykanka weli waxa uu sii wadaa noocyada kala duwan ee hubka ee uu siinayo ciidamada israa'iil gaar ahaan hubka la mamnuucay hubkaas oo lagu baabi'inayo goobaha dadka rayidka ah ay ku sugan yihiin wax walba oo ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha allah